Somaliland iyo Puntland waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta waxaan leenahay Georgia dagaalka waxaan naqaanaa adinkuna aad ogtihiin haddana indhaha iska xireynin wadada lagu socdo marka dagaalka la qaadayo sida aan ognahay Somaliland iyo Puntland waxaa dhaqaale ka soo gala laba dekedood oo boosaaso iyo berbera la kala yiraahdo dhaqaalihii yaray ee laga ururiyay haddii lagu baabi'iyo dagaalka oo lagu laayo wiilasheena Soomaaliyeed waa naqaan waxa ku xiga marka dhaqaaluhu baabo'o waxaa ku xiga ciidankiiyo loo waayo dhaqaale la siiyo ammaanka ahi waxaa ku xiga ciidankiiyo wadooyinka isbaara dhigta waxaa ku xiga ciidankiiyo madaxda ka amar qaada diida ee muxuu ahaa boob iyo xoog iyo muxuu ahaa burbur dhaqaale markuu yimaado muxuu ahaa dhibaato sameeya waxaan idin leeyahay ha gaarsiinina in muxuu ahay maamul baad hadda haysataan nimcaad ku jirtaane in jawigu jawi mooryaameed isu beddelo ha gaarsiinina waxaan idin leeyahay ha baabi'inina xoogaaga yaroo muxuu ahay adeegyada bulshada lagu samayn lahay oo labada dekedood ka soo gala waxaan idin leeyahay dadka jeebkiisa islaamaha masaakiinta ha ku qasbinina inay canjeelada soo dubaan oy kimis keenaan oy timir aruuriyaan ha dhibaataynina waa idin codsanaynaa walaalayaalow waxaan rabaa inaan ammaano dhallinyarada abwaanada ah ee muxuu ahaa ee ka baxday Hargeysa ee aan telefishinka ka daawado iyo youtube-ka ka arkay ayagoo jooga ceel afweyn oo muxuu ahay dadaalka nabadeed ku jira waxaan idin leeyahay abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogataanba u istaaga nabadda u istaaga nabadda dalkan siyaasi ha ku hallaynina oday dhaqameed ha ku hallaynina waxgarad kale ha ku hallaynina u istaaga kaalinta adinku aad leedihiin la waayi maayo odayaal idinkaaba la waayi maayo siyaasiyiin idin gacan siisa la waayi maayo dad idin dhegaysta la waayi maayo ganacsato muxuu ahay door ka qaadata abwaanku ha buuxiyo kaalinta uu leeyahay insha allahu tacaala golaha abwaanada soomaaliyeedna waa buuxi doonaan wayna buuxiyeen aadaad u mahadsan tihiin baaqeenna insha allahu waxaan rajaynaynaa in lagu tala qaado doono dagaalkaasuna istaagi doono dhaqaalaha iyo wiilasha la baabi'inaya la jooji doono waxaan leeyahay gurmad ku baxow golihii gurmad ku baxow waa gaarteen guushii nabadeed waa maadsan tahay waa maadsan tahay waxaan uga baxayaa awel baad dhulto iyo shalaho tigaad iyo nimcaba badan oo tafayaraha arigiyo tulde geelba lagu dhaqo tuka raq u bixiseene dadka yaan tuku raqin dadka yaan tuku raqin oo tolka yaan la kala dilin tolka yaan la kala dirin وبالله التوفيق.